Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa ku bogaaday mudanayaasha iyo shirgudoonka golaha wakiilada ansixinta odoroska miisaaniyadda 2015 oo maanta mudanayaasha golaha si ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen. Golaha wakiiladu way u guteen shaqadoodii dastuuriga ahayd ee miisaaniyaddii qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uga doodeen, u falanqeeyeen, u lafagureen, dhinac walba ka eegeen, su'aalo badan oo kala duwanna weydiiyeen, intaasoo kulano kala duwan aanu galnay, aakhirkiina ay isku raaceen in miisaaniyaddani la ansixiyo oo cod majority ah ama codkii ugu badnaa ay ku ansixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anaguna waxaan ballan qaadaynaa sidaa uga soo baxday, maadaama miisaaniyaddu marka golaha fulintu ansixiyo, golaha sharci dejintuna uu ansixiyo, waa sharci, sharcigana anagu sidiisa u fulino, aan u raacno. Waayo dowladdu waa dowladdii sharciga, aan sharciga ilaalino, sharciga ku dhaqanno, sharciga hirgelino ayaa waajibaadkayguna yahay. Horena aanu ballan qaadnay madaxweynaha dowladdu ku hogaaminaya, mar walba inuu sarreeyo sharcigu. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xubnihii siyaasadda nala sameeyey, golaha wasiirada ka tirsanaa iyo guddi hoosaadka dhaqaalaha ee baarlamaanka, sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda, shaqaalaheedii har iyo habeen ku fooganaa inay ka shaqeeyaan, soo saaraan, hirgeliyaan miisaaniyad wax ku ool ah oo ka muuqdo horumarka intaa leegi. Ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Insha allah bismillaahi kariim waxaan ballan qaadaynaa oon ku dadaali doonaa hadii allah idmo in miisaaniyadda san uga madhirdhalin lahayn aan fur uga galno faadka ama GST-ga waxaan loo yaqaano, insha allah aan hirgelin doono. Waxaan doonaa wasaaradda maaliyaddu inay noqoto wasaarad lamida wasaaradaha kale ee dunida ka jira. Dhinaca kalena, Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland, ayaa ka tibaax bixiyey socdaal isagii wasiiro kaloo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ay maanta ugu kici timeen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Insha allah anigu maanta dhuufiya oo shaqo qaran u baxayna anigii wasiiro kale oo la xidhidhan horumarka dalka iyo shaqooyinkii ahayd inaan qabanno iyo aan qaranka u haynay. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic, Saab TV, Hargeysa.